شلي وحماشة كده عي وحي هايين وحي هايين دجر أي سوم اللي جين عدوجا نفتح اللي جياشة وحاي قاري أي كسب وحيين وحيا باقر حايا محنكور هذا ماشى سيمت سيحولي أنا محنكور هذا كسر قلي سقو صوجيري البورديه هري البورديه دمبين توسن قارينا قرحي أو أي رصاصية يعني عيدا مدو سيف جيغانا محنكور هذا أي محنكور هذا هول في عن أوقا قبتين نفتي سلقة هاس يصان أوقا لفيرين تتكا شعب كا عيدا مدى لنول يو محنكور هذا عيدا كبا أصان أوقا لفيرين ولي بيسنا شعب كا اسكال اللي يجري أي محنكور هذا دقار قبا هاسي وهل كاسكو هالليق ما يساقنا ماشي هو بشغده يو محنكور هذا غيب تطويلاتنا هذا سيكون ميلقارة ودقن شغدي عيدن كا غيبت أنا ماشي كسعتي لكن معنكو رادا هذا عيد أي ترقدوا هايين أو نهين إن أندد لباتيان وبدن ولب الشعب وعن هين ماشي هذا أي كانين أنجرين مركا يجنا ودي معنكو رادا هرنا واللود لباتي جري أو والسكد عين جري هذا والسكد عنا يجون الشعب كمساكين تاي لباتي جري إن شاء الله ونسوقنا ندونا هدو إلى إيران إن عكلا جنرال تريد شو أيها قصارها كشيغي دابعات دبر روحا يو جيريدا لبا أسكريها وحونا بيني تليهو إن يجرين قصارها انت يدادا قصارها سيدا دابا نما كاني ونما قواريجا أو لغار ميران أو محنكو إرادا توغا أو محنكو إرادا دربيدا كسو بودا وحا إيهو أي جيستان لبا قواريج سيدي سبعيدا أو لباتو جيستاه وأهل جنو وشهيد een asaguna maxan ku raadaa mar walba xumaanta ayu adduunyadana ku heela aakhiradana ku heelaaya marka dadkaasi dad shahiiday waayay inkastoo maxan ku raadaa dadka wax ku noqday inta badan ay u badnaayeen dad oo maxan ku raadaa masaakiin ah een marka nimankaasi niman waligood basaas dadka masaakiinta u leey jiray ahaayeen marka iyaguna waa fuliyiin fuliynimaana arintaas ku kalifaysay shacabka ay wax ku gaareen meeshaasi waa ilaa 7 waayay oo ku jira wiil yar oo 12 jir ah oo maxan ku yiraahdaa hadana lala tacaalayo insha Allah een nimankaasi niman shacabna u turana ma ahan haday ahaleed inay guriga ka dhacaan haday ahaleed inay xoolaha ka dhacaan haday ahaleed inay maxan ku yiraahdaa si qiyaana ah inta u soo dhex galaan ay maxan ku yiraahdaa isku qarxiyaan oo naftoodii haligaan iyagana shacabkiina ay ku dhibaateeyaan marka waa niman fuliyaal ah oo ka soo cabsaday aagga hore ee ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed qaybta 72aad sidaas ayayna keenayaan in maxan ku yiraahdaa ay si tooganima ay maxan ku yiraahdaa ay dadka u soo dhex galaan iyagoo maxan ku yiraahdaa dhagareysan iyaguna ay ku haligmaan qaraxaan magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo kale oo dalka kamid ah waa ka dhacaan waana si dhagara oo maxan ku yiraahdaa ay naftoodana haligaayaan qiyaanana ah ay ku soo dhex galaan dadka marka sida hadda la xaqiijiyay gaariga gaari yar oo ahaa inkastoo qaraxu uu iska weynay oo waxyaabaha ay soo saareen ay aad isaga weynayeen qasaaraha ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed soo gaaro laba askari ayaa uga shahiiday maxan ku yiraahdaa 8 kalena waa ku dhaawacantay wax gaadiid oo meesha wax lagu yeelay ma jiraan waa nin nafti haliga oo labada waardiye dhexdooda asagana ciidamadu ay maxan ku yiraahdaa ku dileen iskuna qarxiyay ugu dambeyntii taliyaha qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Ahmed Maxamed Tredisho ayaa xaaladda dhaawacyada ku sheegay mid soo hagaagaysa baaqna u diray warbaahinta qaar ee baahinaya xogta aysan ka xigin taliska qaybta qasaaraha inta badan ee idaacadaha qaarkood ay sheegayaan in ciidamada ay gaareen wax ka jira ma leh marka waxaan leenahay idaacadaha u xaqlinaya meelaha qaarkood dalka inay wax ka dhisaana muhiim ah oo ay maxan ku yiraahdaa dowladnimada wax ka dhisaana maahan inay maxan ku yiraahdaa si qaab daran u shaqeeyaan waxaan leeyahay idaacadaha laftigooda iyo qaarkood waxaad xiganeysaan u fiirsada dadka dhaawaca insha Allah waa dad dhaawacyadooda iska fudud yihiin haddii ila yiraahdona dhaqaatiirtaana la tacaaleysa hawshoodu waa socotaa waxaan leeyahay dadkan dhagar qabayaashaana fulinimada inta iska deysaan meelaha bannaanka oo fujiidaha hore aan isugu imaano dhagarta aad shacabka ku leenaysaan iska dhaafa nimankaasina kulley annaga waxba naga dhexeeyo inaan isdilnoon dagaalana naga dhexeeyey xoogga dalka hadaanahay waana soconaysaa iyaguna shacabka ay dhibaateeyaan waxaan leenahay fulinimada inta iska dhaaftiin bannaanka iskeena waxba hadhuudhuumanina.